gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada hargeysa waxa uu kala qayb galay salaada ciida. faahfaahinta warkan waxaa magaalada hargeysa inooga soo diray wariyahayaga cabdiraxmaan ibraahim. allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar laa ilaaha ila allaahu allaahu akbar allaahu akbar walilaahi alxamd. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani ayaa saaka salaada ciidul adxa kula tukaday masaajidka nusruddiin boqolaal ka mida dadweynaha ku nool xaafadda daami ee magaalada hargeysa. gudoomiyaha xisbiga wadani doctor maxamed cabdilaahi ciro ayaa hambalyo u diray shacabka somaliland xuska munaasabadda ciidul adxa awgeeda. maanta ciidii carafaynu joognaa masaajidna waynu joognaa, marka dhammaan intayna masaajid ku joogtay iyo dhammaan shacabiga reer somalilandba waxaan leeyahay ciid mubaarak. waxaynu soo ku soo jirnay maalmihii khayrka badnaa, ilaahay acmaasheenna ha inaga aqbalo, ilaahay dembigeenna ha dhaafo. shacabiga reer somaliland waxaan rajaynayaa inay caafimaad ku ciidaan, nabadgelyona ku ciidaan, isjacayl iyo walaalnimona ku ciidaan. waxaan ilaahay ka murayaa inuu baalmariyo aafooyinka iyo cudurrada oo maanta adduunkii sidaa ka waraysaan ee khudbaddii sheekhana ku jirtay. waxaa maanta adduunka jira cudurka COVID-19 oo aan waddankeennana la xaqiijinin weli ka dhammaaday, markaana kaa taxadirkiisana aynu yeelanno. waan idin salaamayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaashaba dhammaan dadka kusoo tukaday masaajidka. ilaahay ciidi ha inoo barakeeyo, dembigeenana ha dhaafo. cabdiraxmaan ibraahim, telefishinka somali cable, hargeysa.